guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta galmudug oo maalmahan socdaal ku mariyay deegaanada galmudug ayaa baaq u diray dhammaan beelaha galmudug guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doctor cabdiraxmaan cabdulaahi baadiyow iyo cabdi maxamed jaamac cabdiwaayeel ayaa si wada jira uga warbixiyay natiijadii ka soo baxday socdaalkooda la xiriiray socdaalka ay ku mareen bulshada ku nool deegaanada aan xorta ahayn ee ka tirsan galmudug guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga ayaana ugu baaqay dhammaan siyaasiyiinta aqoon-yahanada iyo sidoo kale dhaqankaba inaysan siyaasadeen gogosha beeluhuna ay ka soo qayb galaan gogosha nabadeed ee dhuusamareeb taalla odayaashii dhaqanka ee culummadii dhallinyaradii aqoon-yahaanadii ururada dumarka oo na soo dhaweeyaba mahad gaar ah ayaan u jeedinaynaa runtii taas halkaas markaan mahad celinta uga soo tago soo idiin sheegaba guddoomiye ku-xigeenku dadka reer galmudug baahi weyn bay u qabaan way muujiyeen shirka inay ka soo qayb galaanna way waafaqsan yihiin kulligood tabashooyin badan ayay qabaan meel aan tagno tabasho aysan jirin ma jirin meel kasta tabashaa jirtay qaar waxay kala tabanayeen beelaha dhexdooda ay kala tabanaayeen qaar waxay ka tabanayeen maamulkii hore ee meesha ka jiray ka tabanayaan iyo si wax loo qaybsaday qaar waxay qabaan mataqaanaa amniga meesha shaqada lagu qabanayo ay tabasho ka qabaan oo ka jira kuwa oo guddigu ku qanciyey cid kastaoo cabasho gaara qabta in ay ka soo qayb galaan shirweynaha waxyaabaha ay tabanayaanna cidda wax la leh ay u gudbiyaan runtii guddigu intuu marahayay meelaha kala duwan degmooyinka iyo deegaamada aan ku soo xusay waxaa ka muuqanaysay inay baahi weyn u qabaan reer galmudug inay mar dambe samaystaan maamul goboleedkoodii muddadaba hakadka ka galay waxaa kaloo ka muuqanayay inay baahi weyn u qabaan dowladnimada middii deegaanka ama middii maamul goboleedka iyo midda federaalka intaba guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta galmudug ayaa kulamo wada tashi iyo farriin gaarsiin ah la qaatay bulshada ku nool deegaanada ay socdaalkooda ku soo mareen waxaana deegaanada ay soo mareen ka mid ahaa xeraale huurshe balanbal caabudwaaq gaalkacyo iyo sidoo kale cadaado cabdulaahi maxamed cumar daacad shabeelle t v muqdisho